waa mid ka mid ah xubnaha ugu firfircoon oo ka tirsan xoogageeska caabinta ee falastiiniyiinta waa shaqhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee soo maray xoogageeska caabinta ee xamaas waa mid ka mid ah shaqhsiyaadkii dejiya nidaamka milatari ee ururka xamaas waxa uu nidaam waxbarasho uu ka aasaasay gudaha xabsigii uu ku xirnaa ee saxaraha loo yaqaana naqab markii halkaas uu ku xirnaa in muddo ah nidaamkaani waxbarasho waxuu wax ku bari jiray qoysaska ku xiran xabsiga iyo sidoo kale mujaahidiinta isaga la midka ah oo ay soo xiraan ciidamada gumaystaha ee israa'iil marka la dhigo xabsiga ku yaalla gudaha deegaanada loo yaqaana naqab magiciisu waa ibraahim muqaadama naaniistiisu waa abuu axmed waxuu dhashay sannadkii kun sagaal boqol iyo kontonkii waxau ku dhashay xerada qaxootiga qo ee jabaaliya oo magaalada khazaa gaar ahaan dhinaca waqooyi qoyskiisa waxay ka soo barakaceen deegaanka lagu magacaabo deerdaraas waxaana dhulkoodii hooye ka soo hayaamiyey ciidamadii israa'iil sanadkii kun sagaal boqol afartan iyo sideedii maadaama ciidamadii yuhuudda halkaasi xoog ay kula wareegeen ibraahim wuxuu wax ku bartay iskuulada xeryaha qaxootiga ee jabaaliya ku yaalla oo ay maamulaysay hay-adda samafalka iyo gargaarka falastiiniyiinta ee u n r w a ama unra wuxuu dugsigiisii sare uu ka baxay dhibco aad u sarreeya isagoo haysta taasi oo keentay inuu ku biiro jaamacad ku taala gudaha dalka masar sanadkii kun sagaal boqo lixdaiyo sideedii waxuu ka diyaariyey cilmiga afka iyo ilkaha ama daandiistaha loo yaqaano intii uu ku sugnaa gudaha dalka masar ibraahim waxuu la dhacay fikirka iqwaanulmuslimiin waana uu ku biiray ibraahim waxa uu ku soo noqday marinkii khaze isaga oo ah dhakhtarka ilkaha ee sida weyn ugu takhasusay waxuu ka shaqa bilaabay dhakhtarka lagu magacaabo shifa waana xisbitaalkii ay ciidamada israa'iil i xooga ay ku galeen bilowgii dagaalka اسبتال كان وحو كويا لا مجالا ذا غزة وحن إبراهيم وكشق ينجر قيب الكها وحكلا ولا شق ينجر قيب تصور كراديوجا تعصو كنتي إن قبرت بدن أو كده حل وحنا ونقضين نسوي نؤي صور إبراهيم وحو أها شخص في فرعون أو بلشة كده حموضة وحاسدوا كلا وهانين يكون إنت قد فلسطين يجيها جعلكها وحو نقض شخص أده صاحبنا الله أهل يجي وينا قحمد ياسين o ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee aasaasay xoogagaska caabinta ee falastiin waxaana uu magaalada kase uu ka aasaasay xarun milatari oo isaga fikirkiisa uu lahaa oo sida la sheegay waxuu la kaashaday qaar ka mid ah xubnaha sare ee xamaas xaruntu waxay ahayd xarun lagu diyaariyo sidoo kalena hubka loogu qaybiya mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa ibraahim iyo firfircoonadiisii saa'idka ahayd waxay soo jiidatay indhaha gumaystaha israa'iil taasina waxay keentay inay duqeeyaan oo ay dumiyaan gurigii uu isaga dhisay sanadkkunsaabqotodatayd ibraahim wuxuu xaggaas uu ku waayay qaar ka mid ah qoyskiisa maadaama ay dhismaha la weeraray ku sugnaayeen israaiil markii ugu horraysay ibraahim waxay xirtay sanadkii kun sagaal boqol sideetan iyo afartii kadib markii ay ku eedeeyeen inuu aasaasay koox dhallinyaro ah oo hubaysan waxay ku xukumeen sideed sano oo xabsi ah israa'iilna ibraahim kolba xabsi ayay geyn jirtay oo ma aysan ahayn mid sideeddaasi sana hal xabsi uu kaliya ku xirtay markii uu ku jira xabsigaa saxaraha loo yaqaana naqab dadka reer falastiin ee xabsigaani ku xirnaa waxay u doorteen madaxa maxaabiista ee xabsiga wuxuu xabsiga uu ka dhex aasaasay nidaam waxbarasho oo wax ku barayo maxaabiista falastiiniyiinta ee ku xirnaa jeelkan nidaamka waxbarasho waxa uuu bixiyey jaamacadda yuusuf ibraahimna waxa uu jeelka uu kasoo dhex saaray dhallinyaro xamaasadaysan oo ku tababartay jacaylka jihaadka iyo sidoo kale in ilaahay dartii nafta loo huro oo dhammaanbaa cadowga lala jihaado wuxuu dhallinyaradaasoo u sheegay in waddada kaliya ee reer falastiin ee xor ay ku noqonaysa ay tahay wax iska caabinta iyo inay la dagaalamaan israa'iil ibraahim wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee falastiiniyiinta ee loo tarxiilay dhinaca koonfureeda ee lubnaan ama koonfurta lubnaan sanadkii kun sagaaqoagaashan iyo labadii markii magaalada khazo uu ku soo noqday ibraahim wuxuu la wareegay hogaanka garabka hubaysan ee ciisediin al qasaam xilligaa garabka hubaysan wuxuu ahaa xilli aad u adag oo lasoo xirxirayay meelo badanna laga soo qaqabanayay haddana ibraahim wuxuu ku guulaystay inuu sii wado horumarinta dhinaca hubka ee garabkani uu lahaa ibraahim wuxuu ka mid ahaa raggii aadka uga soo horjeestay heshiiskii magaalada ooslo ka dhacay ee dhex maray ururkii falastiiniyiinta ee b lo ama fatax iyo gumaystaha israa'el heshiiskaasi wuxuu ahaa mid nabadeed oo lagu gaaray magaalada ooslo ibrahm wax uu caddeeyey waddada kaliya ee lagu heli karayo dowlad falastiiniyiinta ay leeyihiin inay tahay wax iska caabin iyo awood iyo in israa'iil lala dagaalamo dhaliilaha uu u jeedinayo xukuumadda falastiiniyiinta waxay keentay in markale ay xihaan sanadkii kun sagaa boqosagaahaniyo lixdii isagoo oo ku eedaysan inuu magaalada kazo uu ka dhex sameeyoy dhallinyaro hubaysan oo qalqalgelinaysa amniga ibraahim waxaa la sii daayay saddex sana kadib markii ay ku beegnay sanadkii kunsaaa boqoagaa iyosagaahankii waxaanay ka qaadeen xilkii uu ka hayay wasaaradda caafimaadka ee magaalada khaza taasoo keentay in shaqo uu ka raadsada jaamacadda magaalada khaza qaybteeda caafimaadka israail waxay ninkana ugu naaneysi jireen nukleerka xamaas magacan waxa u bixiyay taxliilyaha siyaasadda yahuudda ama dadka aadka u falanqeeya siyaasadda israa'iil waxay ka yaabeen qorshayaasha iyo kaartada ninkan waxay ku sheegeen ninka ugu halista badan ee ku jira xamaas marka laga eego istraatiijiyadda uu dejinayo wixii ka dambeeyey sanadkii laba kun ibraahim waxauu u go-ay arrimaha siyaasadda iyo wacyigelinta bulshada reer khaza isaga oo ka degay sida la sheegay mansabka hogaamiyaha ururka xamaas ee guutada ciise diin al qasaam wuxuu dadaal badan uu galay sidii uu bulshada ugu boorin lahaa in ay hubka qaataan oo ay noqdaan mujaahidiin iskacaabiya gumaystaha israa'iil waxa uu qaban jiray muxaadirooyin dadkiisa uu ku baraarujinayo gaar ahaan isagoo eegaya xaaladda ay ku jiraan iyo inay u jeestaan dhinaca jihaadka waxa uu qori jiray gabayo iyo buugaag dhalinyarada uu ku tursinayo in la difaaco falastiin buugaagtii uu qorayna waxaa ka mid a saddexda ugu muhiimsan oo kale ah dowga loo maro xoraynta falastiiniyiinta labo halganka deegaanka ee ka socda falastiin iyo buuggiisa saddexaad oo ah qoraxda yaanan la xadin waxaa kaloo ibraahim laga reebay gabayo iyo suugaan tira badan oo ku saabsan xoraynta dhulka falastiin iyo dadkaba saddexdii bishii maarso sanadkii laba kun iyo saddexdii gumaystaha israa'iil ayaa diyaaradaha nooca abaaji lagu magacaabo waxay ku duqaeyeen kolonyo gawaari ahaa oo maraya bartamaha magaalada khaza kolonyada gawaarida ah waxaa la socday ibraahim muqaadama duqaynta waxaa ku dhintay ibraahim iyo saddex qof oo kale oo la socotay waxaana goobtaasi ku shahiiday arday kale oo iskuul ka soo dareertay oo sida la sheegay waddada maraysay kadib shahiidnimada ibraahim kusimaha madaxa sirdoonka ee gudaha israa'iil wuxuu ku faanay dilkii ibraahim muqaadama waxaana uu sheegay in ibraahim uu ahaa ninkii ugu halista badnaa ee gacanta ku hayay amniga guud ahaan ee israaiil waxaana uu sheegay in ibraahim uu ahaa ninka ugu halista badan ee dhibaatada ku ahaa amniga guud ee israa'iil wuxuu sheegay ibraahim kaliya inuusan ahayn mujaahid balse uu ahaa madarasad iyo manhaj waxbarasho oo soconaya garabka hubaysanee ciisediin al qasaam ayaa madfaca nooca loo yaqaana m toddobaatan iyo shan oo ay sameeyeen waxay ugu magacdareen muqaadama si ay ugu maamuusaan halyeyigoodii waana mta lasoo gaabiyey kaasoo ku shihiday gacanta gumaystaha gantaalkan waxay xamaasee u isticmaaleen iskohorimaadkii gumaystaha dhex maray laba kun laba iyo tobankii mujaahidiinta guutada ciisediin alqasaam waxay daaha ay ka qaadeen gantaal cusub oo nooca la yirahda m sagaashan bilowgay duufaanta alaqsa gantaalkan magiciisa waxay ku sheegeen in laga soo gaabiyo muqaadama waxayna maalmihii ugu horraysay ee dagaalka ay ku garaaceen magaalada tal aavib oo ah caasimadda israael maxaad ku kordhin lahayd qaybtoos aragtidaada kureeb waad mahadsan tahay marua vertility center xarunta daweynta cudurrada keena dhalmala'aanta insha allah waad ku dawoobi lixriir telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsaneed